هست وين دبالة ساعة مع قلبي جينا كسي نقضى اللي قلت لك إياه سمك حدا أبا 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 رقوا دور نوع موكتي قار مركي قعنت دوكنا يان مركي دون كذا ويحي سيارة واه خام بالرأيان موكتي بوغ بي سراتان قالنا قبح انت كسيه بيد قعدت موقتي مره كان وعيرتو خاب رعي تلقدا موجنيا دعاد بان قسلي مي دريسنتي روح حدو شي كو دادالو دعاد كو شقيه اوركو لوغ دعيه دبنها شيغي يقاني اني انا دبول لو لبنتو دها كسارني سرتي ان كان دبغيه دريل كا ايغا موقد رانيس باك دنبيسي رانيس دنتل كليلي وا لبا قيبود او كو كليا غوبلكا توغدير يي مرود جيخ قيبتيدا برع waxay kugu taala deere barigeeda kasoorjeedka farmasiiga indhaha ashifo qaybtada hargeys waxay kugu taala xaafada fakinka kasoorjeedka silmoogi hor ee hargeysa dalcada lagu koro idaacada waxay isku sakad yihiin alhayat radiology randis dental clinic waxay ku sameysay qiimad mis 400 taasoo ku sahleysa adeegyada ilkaha aad uga baahantay oo dhan qof kastaana uu awoodo inuu baahidiisa si fudud uga fashan karo hadaba soo dhawow macmiil faahfaahin inta dhimana kala xiriir lambarada iyo ciwaanka shaashada kaaga muuqda assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan asxaabta qaaliga dunida calaamada ku nool waa gurub roqo idin la kiyaa hal asxaabta qaaliga soo dhawada milka dunida calaamada ka joogtaan welcome to the house tv drama actor because but laakin hunu buna furtuna aad baridi jacaylay soo dhawada asxaabta qaaliga maanta reaction ki heesaha waxaan soo qabanaynaa muqtaar october magaratay heestaas waxaan ku soo dhacday heestaas in isla wadaageyna plan isla eegno reaction keda iyo soo dhacay heestaas wax soo galay waqal studio Brasileiro Papa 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 Resta o raio lugo sadre io decoration Decoration ka ku garaacaya bay taa resta bigan wala ku socono pa falaysa min ana tanaysta magaaso laakiin qurxinta iyo khaamti kamid tahay kulba wax laga yibinaya qosol yar iyo dhoola cadeynaya timo hoos loo wadfinayo walaga wax lagu leeyahay customer ba tahay halkaaga biyo qabo ku soo qaado soo fariiso braada heestan iska daawo intaas waxay tahay taa war warkay galay aadaas waa warkay galay inta wajigeedu farax yaro fiiho qafiifna waa ku taala falaysa minna tiihi fardaana way leedahay decoration way qalata ku soo dadka maalin walba igu leey faraxda soo xid braada faraxda ma fahansin idin soomaalidu been ma maahmaado soomaalidu waxa ku maahmaaday in farax la qurxi kama foga ma garatay ama gabar farax leh qurxi kama foga waxa fahmaysaan cilmi farbadan baa ku duugan dadka ilkaha isu dhaweynaya heerde ilku nafsa kala qaataan lay dhaha cabaan هو اكثر كذا بجهل مدى صبح تين فرايس من نور وحا ولا دايركت جري ولا اسكو فريسي ما قرات رغونا اني سدا وحو ايغان كل تمر كنا قصل اي خاو اي ما قرنا ساي كو دران وا وح لو باهي في الباط بو كو ارغنا هي كسا دايو هو لي ماي سندوغان وكانا ولي كوما دحان hestu wala bilaabada ayu wali ma isan dugan dulkana wali kuma sanar labadi qofna isku soo fasaxay oo dadkaga qad maqli jirta
dhaliil ma laho waa dhal boqortooyo lama dhantaalina waa dhal boqortooyo macnaha fi iyo kulayl may arag waa dixiin bilaa buurbuura walahi saameyn nag waa bal hadda idinku eega heenay la isku soo lugayaa waarya ridriskii gulaya dhibisa ma itaqaanaa xilliga duubayo balogaas malayaan naar wuu qofa waa isku soo dhigaan saraha marka qaar waa ugu ciyaareen dhaliil ma laho waa dhal boqortooyo ama dhantaalina waa dhal boqortooyo Allah intaa waxa la geliyay heeladii dhaliil ma laho waa dhal boqortooyo lama dhantaalina waa dhal wariya intaa waa la habi lama dhantaalina waa dhal boqortooyo falay samayn nag inta oo ka helayna intaas baartay intaas loo duubay isaguna inuu kitaar lid kitaar iskaga mashquulayo kitaar waxii mooyay iyana ay xagga iska eegto oo dadku jawi kala qaataan mar walba isku ma taqraanaan inay leeyahay yaa dareen guud bay leedahay sawirkaas wuxuu bixinayaa wax filin dhan lagaga sheekay in laba bixinaya sawirka aero kaliya magaras iyana way fikiraysaa tul cabdi xaaj jaamac wuu cayay wax naasan garas isna gaar buu fikirayaa isleeyahay haddaad ku shidato waxay odhan doontaa ugu dakhriyay istaad raacyo kalab garas heesa dhe sheeko dheer baa ku jirtay aad halkaas sawiro kaliya dadni wax fahmayatay wax badan ka fahmaysa xaamta idishay waxa weeye gaadhiga cas ee laanjarofalka midha anugu waxaan labada indhooda siirogaa la garan maaye waa gaadhi tegay un ma garatay midabkiisu waa red falaysa minag iyana labiska ay soo xidhatay waa red isagu dhar madowba soo xidhay inuu malaynaya xagga horu saaray heestuna waa socotaa eyo alaygadaagada wajiga siiroga qosol iska dhoola cadee un furax yaroo fiina baa ku taala moogta iska dhoola cadeysan waa boqol baa dhoola cadee intii kastaa waa handar ku soco waxaaba igaga daran ba ciyaarta islowga ee laabta laga qaadanaya heewaayo mar tirbi dhawe ku fogaan baldugo dhabankeeda wacan baldugo dhexdhexda kada baldugo dhabankeeda wacan baldugo dhexda baldugo dhabankeeda wacan baldugo dhexda taako iyo xabiska liliib garas horta heestu way shirantay muusikeeda la isba caasiye marka kafta kalaga saaro heestu waa way shirantay ma garata heestuna waa ammaan qaabkay u taala heestu waa kala nooc moogta ammaan calaacal daadis ma garata danka hadal iska boqojin waxba way fara badan yihiin garas laakiin tiro amaan vocabulary-gii horena waa ku jiraa ereyadii waaweynaaye dee dadka wax fahmaya maskaxda ka garaacaya wax daraysiinayin waa ku jiraan baldhugo dhafaruur lamood dhafaruurtu waa wax la cuno oo waa midhaa dalka ka baxa ma garata waad qabsanaysaa mise aad shaqaysaa adoo xoolaha iskala jooga ma garanaysaa waa nimcada ilaahay bixiyay bilaa qarashka baldhugo dhafaruur lamood ninkii garanaya garanaya kii kala waabdhi giray baldhugo dhabankeeda wacan baldhugo dhexda taakadii haye yaa ilaahay garanay sawirkii baa kusoo noqday sawirkii leedh la fadhiyey ee lakala dhacay haye ku soo dhiigiyo wadnahaygay ku dheerta dhamma waxyahaygay ku dheer tahay haye garanay ku soco
مشغول حقوق في لبها ولا هذا هيو قربتها تلا الطورة هيو كان إسك قبشة ضغورة هيدا مو مغش غفكة هزدنتي سو مشغول كينيو يا كده البين جبتها هاست على قفل ما مشغول كيس هاستي سو يلا ما وقت هيدا أول هذا وقت عسنا كوديرتها هيو كوديرتها يا صلت مصلا هي صور خير بفلي صورنا وريا ديكي وانا هاي جاي كده دمي وحيا باي كده ايتي قبل هاي قبل هاي وكصور استفلي سمنا waxa u dhigantaa inaan inta ku sii dhigaa hadlayo garaas dhigiyo wana hay gay ku dheertahay garaas ayra iska weerayso dumarka ilaahay inta uu barkay salaaysu kabe ilaahay uu barkay adoo ka hadlay oo ahowlay hawsheeda ku jira in mashquul iska dhigo awlan ka dhigay laabti transmitter waxba la iska wadariyo mashquulka waa garaas ilaahay uu barkay nigu isma mashquul ka raday wadlaadash walaa dhigti ka jiraysa laakiin aanay wajiga xagaaba saa u qaaday ba madax qaad naa yeli dalil malaho malaho dalil malaho dalil malaho wa dalbu qortoyo lama dantaalina wa dalbu qortoyo dalil malaho wa dalbu qortoyo lama dantaalina wa haw ku soo socdaa waad ka sikir way markay macal ka qaad weeyay sabte haye alla dameyo wadal dal bokortoyo sabu dal to wadal bokortoyo haye dalil malaho mar qol la seege ay waayo ayo way waayo be ko dabda ayo waayo ani basasa ayo waayo haye haye malaho wa dal bo qotoy amadan tanina wa dal bo qotoy dalil malaho wa dal bo qotoy amadan tanina wa dal bo qotoy allah allah ka gacanta urtiba miyad kaysar yaa ana qoon yahay tubo kowsar waxaan aad u la difaacay gura yar sagar baye soo tag gacanta yara la ba hest way dabaalaysa wax qalbigina ku sii noqdo la idinka tagaya suma ka xidha rag waa dhowr nooc moogtay qaar markay gacanta dhukanayaan markay dhunkadaan way xayseera wah khaan bay raaciyaan moogtay buuq bay israataan qaarna qabax inta ka siiyaa bay dhigaa gacanta moogtay marka kan way ciyaarto khaan bu raaciyay abuur xaasil heesti reakshkeed intaas ku eegyahay muqtaar october waxaan leenay legend soo badi heesaa ma garateen waqallaya ilaaha alcaalam daaragtirnimada iyo khaamta heesta usoo dhigtay iyo muusiga furunle kulimi eeg laakiin garaasta waa la dareemaya gacanta ma garatay dhukure maxaa tibaalka ku dhisa xamle mustafa salaamay daaragtirkan iyo ninka kabarad dubay editorkan iyo khaamtani sheegi nadamana ma garatay marka waxa leenay keep going brother waqal waan maqlay maan looyto in bahalka la jabsaday oo haddana ilbiriqsi habeenkii markii waa soo caroonaygsa keedu kugu lacagta badnaaba life kaga jiraba aan la maaskiyo miyuu ahaa wax qof baa life kaga jiray marka
markiiba gacan baa lagu soo dhigay xoolo Soomaaliyeed yar lagu cun karo waa basal jinkii weynaa oo qalbixiisa yar lagu cun karo marka waxa leeyahay halkaan waxa ku goori waa idin ka tacsiinayaa wixii dhibaato intaad kaga dhacday idin ka soo gaadhay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.